gorsii horeysay waxa qarax aad u xoogan uu ka dhacay jagboontiga laga soo galo marka loo soo socdo Eelaboorka magaalada Muqdisho waxana qaraxa uu ahaa mid aad u xoogan general lagu magacaabo Garbey ayaa la sheegay in lala bartilmaameedsaday qaraxaasi waxana sida idin muuqanaysa garigan proofka ah ee goobta yaalo uu watay generalka ku soo booday sida la sheegay qof iska soo buuxiyo waxyaabaha qaraxa oo xirnaa jaakada qaraxa dad badan oo isku jiray shacab iyo ciidan ayaa la sheegay in goobta ay ku geeriyoodeen waxana sidoo kale jiray dhimasho iyo dhaawac kuwaasi oo dhaawici halkaasay ka dhacay loo qaaday isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ilaa hadda laamaha amniga ayaa goobta ku sugan waxayna xaqiijinayaan amniga goobta ay wax ka dhaceen looma ogola warbaahinta in ay gudaha u galaan halka qaraxa uu ka dhacay sidoo kale laamaha amaanka cid ka tirsan oo la hadashay warbaahinta ma jirto oo ka warbixisay khasaaraha rasmiga ah qaraxan ka dhashay wararkan iyo wixii ku soo kordhay iyo sidoo kale qasaaraha rasmiga ah ee qaraxan geystay waxaad ku daawan doontaan wararkeena soo socda hadii Rabbi uu idmo Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV aagga qaraxa uu ka dhacay Muqdisho Shirkadda Hormo Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.